mabatootin karo yurubay ma jeceshahay inaad formal life nooshaada inta ka dhimaad ku dhamaysato baahwinta farkaada ku dhex jira yurubay ma jeceshahay inaad formal life nooshaada inta ka dhimaad ku dhamaysato baahwinta farkaada ku dhex jira waatay daawadayaal een wad arkaysana kursiga waxa soo fadhiistay anshax iyo asma waa laba magacyadoodu a ka bilaabanaysa ama a heestad qaadi doontaan insha Allah a ba ka bilaabanaysa maxaa la ilaahay ildox sibari la heest de i weyn qotay markaas aad iyo tuuri meen ka dhigana inagu ay waadu waad dhigay karna waa sidaxad ma ciida waa ciida weyn ya farxad ildox sibari la heest de i weyn qotay markaas aad iyo tuuri meen ka dhigana inagu ay waadu saara ilays ha soo gasho haye wa aniga iyo saara ilays saab gowtumade haye sar ya salaam tis gow nimade ya salaam allah uu naxariisay heesta waxa qaadi jiray saar ahmed abdullah iyo تكبر صعب قوتما الله ونحرسه يا السلام الله ونحرسه هيسا وحق هذه الشري سارة أحمد عبد الله إيو تكبر صعب قوتما الله ونحرسه يا السلام الله ونحرسه هيسا وحق هذه الشري سارة أحمد عبد الله إيو تكبر صعب قوتما الله ونحرسه